مدحونها جمهورية الصومالي لان مدن موسبيح عبدي ايا قصرق مدحتوية جمهورية الصومالي لان كو قابلي صدحي صدن عرضي او ديق وحبرشا كهلي دالك تايوان او حديد ودا شقينات سياسات اي اسقاشي اي جمهورية الصومالي لان وداغان مناسبة مدحونها جمهورية الصومالي لان وحكو هليني وسيرهذا وسارهذا وحبرشا دي اقربها ديبدا سفيرهذا الصومالي لان وفردية تايوان اي سفيركا دولد تايوان وقابلسة الصومالي لان guddiga tacliinta sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland waalidiin iyo siyaasiyiin iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golayaasha sharci dejinta dalka safiirka Soomaaliland u qaabilsan dalka Taiwan ambassador Maxamed Haaji iyo safiirka dawladda Taiwan u fadhiya dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ambassador Alan Sio Leo ayaa sharaxaad ka bixiyay deeqdan waxbarasho maraxilkii ay soo martay iyo xiriirka wada shaqeynayd ee ay wadaagaan dalalka Soomaaliland iyo Taiwan iyo guulaha kulamaan madan madaxweynaha halka waxay nala joogaa maanta 300 arday oo focal school ama waxbarashadoodu kala duwan tahay oo badi u badan ama 99.9% noqonaya postgraduate education dhammaantood ardaydaasi waxay ka heleen waxbarasho Taiwan qaarkood jaamacadaha ayay ka heleen waxbarasho oo waa partially qaybna waa fullis government scholarship wey oo dowladda Taiwan ayaa bixisay. In this year, there are more than 1,300 Somalian students to apply for the scholarships from Taiwan. Just keep yourself a big hand that you are the best of the best. I would like to share with you a story. In last May, President Lee invited me to come to Taiwan to help her at the University of Paris. Mr. President Bihi, labada bulsho ee labadan dal ku kala dhaqan Cabdiraxmaan Xuseen Nuur oo ku hadlay magaca ardaydan deeqdan waxbarasho heshay iyo Axmed Saciid Cige oo ku hadlay magaca waalidiinta ayaa iftiimiyay qiimaha ardaydan ay ugu fadhido horumarka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waajibaadka laga doonayo dowladda guud ahaan Soomaaliland iyo xukuumadda oo madaxweynuhu kow ka yahay dhammaan wasaaradaha aan soo taxayna ay ku xigaan waxaan idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee aad uga shaqeyseen in qaranku uu heer gaadho si aad dadkiisuna ay heer u gaadhaan mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsan tihiin waalid baan ku hadlayaa maanta in aan u mahadnaqo oo aan idiin mahadnaqo annagoo waalidiintii ah in xukuumadda uu madaxweyne Muuse Biixi madaxda u yahay iyo cid kastoo kasoo shaqeysay iyo si gaar ah dalka Taiwan oo aan arko in scholarshipkan uu yahay kii ugu horreeyey ee tacliin sare ah Taiwan waxay tahay ilaa PhD ilaa inta oo aan rajaynayo in ay sii socoto oo waxa lagu hormaranaa waa tacliinta wasiirada wasaaradaha waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo arrimaha dibadda Dr. Ciise Kayd Maxamuud Raagsaale ayaa madasha ka jeediyay hadal isugu jira duco iyo dardaaran ku celinaya Ilaahay inuu noo barakeeyo scholarshipka markaad halka tagtaan safiirra ka tiin waa wadani nagu cusub aynan hor u tagi jirin dhalinyarada halkan hadhow doonaysa waxa fiican idinkoo sharciga wadanka eegaya in Somaliland Student Association hadduu sharcigu ogol yahay dalkaas in la sameysto oo isku keen xira oo mid magaalo jooga iyo ka magaalo kale jooga marka waxbarashadaadii wax kaloo ka badan ama adiga ku anfacaan ba qoyskiina ama Somaliland in ayadana ku dartaan dee wax badan baa tari kartaan ciyaar maaha 300 qof wada dhalinyara wada mutacalimiina oo da'dii loogu firfircoonaa ku jira waxay tihiin dadkii soo ahaa ee scholarshipkan loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan opportunity dad badan aynaan helin baad hesheen waxaydun arki doontaan waxyaaba fara badan oo adag id noloshu ma jilicsanaysa mar walba waxaydun ahaataan ood xusuusnaataan dalkiina inuu idiin suurtageliyey inaad noqotaan dad wax ku soo baran kara oo matali kara dalkooda congratulations waxaan leeyahay shantan hablooday horteeda fadhiya aad baan ugu faana hablihii dalka congratulations waxa kaloo mahadnaqayaa waalidka oo leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin waayo waalidka wanaagsan baa ardayga wanaagsan keena
مدحوناها جمهورية الصومالي لان مدن موسبيح عبدي ايه همبلية ادري ارديد كوكولي ستي ديغضا وحبرشو ايه وقو صعدالية دالك تايوان ادوان همبلية ريا دالي رادا امتحان كوكولي ستي ايه ما تاكورس كان قبا حيسا راقيا دواربا وحان همبلية ريا والد كوكسوة طبعي وحان بغادريا سفارد هلكان ايه تايوان او ardayuhu horeysay waxbarasho siiso si hufan imtixaan oo maraako tiro kooban ka badan intay soo doonatay dadka iyo kooda qanacsan oo qof waliba uu ku qanacsan yahay imtixaanka ay laga helay sida wanaagsan ay u qaadeen oo aan uga mahadnaqayaa madaxweyne Muuse Biix Cabdi ayaa la dardaarmay dhalinyaradan marka waxaan u balanaa in mustaqbalka dalka wada nisno idinka uu soo koraya aad iyo aad baan idin habareynayaa mustaqbalka fiican baad idin jeenayaa مدحونها جمهورية الصومالي لان مدن موسى بيح عبدي أي أب شاريي أرضيدا ديغضا وحبرشو كهلا يدلك تايوان أرضيدا لاباطان فورس كولا شبه هايستا صدحته الوالد كبحنا يا صوما انت الوالد قلت كبحنا ايو تقدر دولدا كبحنا تبارك الله دانا تقدر كبحنا رضوان عيديد اسماعيل اكيد ورباهين تقرن كجمهورية الصومالي لان حرون تقصر قمد احتويدا